maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Badhe ayaa maanta soo gabagabaysay kiis la xiriiray dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay Allaha u naxariistay Naciime Cabdi Maxamed oo ahayd gabar 14 sano jir ah waxaana maxkamadda la hor keenay laba nin oo dhalinyaro ah kuwaasi oo ku eedeysnaa inay ka dameeyeen dilka iyo kufsiga Boosaaso loogu geystay marxuumad Naciime Cabdi Maxamed 24 bishii la soo dhaafay dhageysiga galdacwadeedka xeer ilaalinta iyo difaaca qareenada u doodaya kadib waxa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Badhe Abuukar Cabdinuur Jaamac Maxamed Ali Farey ina maana Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiiba Xasan ugu soo eedeeyay 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga xeerka lambar 4 qodobkiisa 7 iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldambiyeedkaas inay geysteen laba siyaaboodna u kala qeexeen maxkamaddu waxay cadeynaysaa siday u kala qeexeen labada eedeysanaha koowaad Maxamed Ali Farey wuxuu cadeeyay inuu gabadha isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda Cabdiraxmaan geeyay magaalada u soo qaaday isagoo u wada xaafadda adeerkeed kadibna damac galay oo telefoonka adeerkeed ku damiyay gabadhina si khiyaana u kaxeeyay oo u sheegay in guri eedadii ay leedahay hooyadii ay leedahay uu seexinayo kadibna uu la tagay buuraha halkaasna uu damac kaga galay kufsi damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadha ku dilo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in inta uu la socday isla markaana kufsiga markuu sameeyay uu yiri anigu lama sameyn dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayay kadibna ay wada aaseen ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyay halkaan ay ku qariyeen labadooda maxkamaddu markay qiimeysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday waxa maxkamadda u soo baxday oo cadaatay koow in faldambiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay cidda geysatana ay yihiin labada eedeysane ee ah Maxamed Ali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si qoto dheer u qiimeysay da'diisana ay fiirsay iyadoo waafajinaysa shariicada islaamka waxay ka heshay qaangaarnimo dhameystiran sidaa darteed faldambiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeer ilaalinta iyadoo u guulay shariicada islaamka si ay u waafajiso dhiigaas gabadha dhibanada ee la yiraahdo Nimco Cabdi Maxamed shariicada islaamka waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedeysane mid walba dil toogasho ah waxa ka furan qaadasho rafcaan soo dalcusho gudahood Eerana Faarax ina saxardiid istaag maxkamaddu waxay qiimeysay sababta uu ku keenay ilmaha yarka saqiirka waalidkeed isoo weydiisan masaafo ka fog 450 kiiloomitir isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin sababsatayna dhimasho sida darteed waxaana laga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax Maxamed Madani Universal TV Boosaaso